kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan aan xogaa durda aan ku soo gudbinno rabixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Xogtani waxaan ku daroogi doonaa Ruushka oo qarka u saaran inuu qabsado gudahan dalka Ukraine. Ukraine waxay ku dhawaaqday ilaa hadda dhulka ay lumisay ee gacanta uu ku hayo dalka Ruushka. In ka badan 8 gobol oo dalka Ukraine ayaa qaraxyo ballaadhan ay ruxeen. Wararka ugu ballaadhnaa dagaalka Ukraine oo lagu qaaday xarunta nukliyaarka ee ugu weyn Yurub oo keentay cabsidii ugu weyneyd ee dagaalka Ukraine, iyo Ruushka oo ku dhawaaqay war muddo badan afka uu ka ilaalinayay in damiciisa ee dagaalka Ukraine uu yahay in madaxweynaha Ukraine meesha laga tuuro, iyo xoga kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka, qaraxyo xooggan ayaa ruxay gobollo badan oo ka mid ah dalka Ukraine sida Odessa, Mykolaiv oo ku taalla koonfurta Ukraine, Kharkiv iyo gobolka Donetsk ee bariga, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu shaqada ka ceydhiyey taliyaha militariga ee ugu caansanaa bariga Ukraine. Warbaahinta ayaa soo sheegtay in qaraxyo ay gelgeleen bannaanka ee gobolka Odessa ee koonfurta dalka Ukraine, waxaana ciidamada Ukraine laga soo xigtay in difaacooda cirka uu soo riday gantaal iyo diyaaradaha aan duuli ahayn oo Ruushku u diray galbeedka ee gobolka Odessa. Sidoo kale, magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee dalka Ukraine, warbaahinta ayaa soo sheegtay in gobolka Chugov lagu garaacay weerar gantaal ah oo la beegsaday 3 gobood oo kala duwan, waxaana ka mid ah gantaal ku dhacay xarunta ee dhaqanka. Saraakiisha ugu sareeya Ukraine ayaa sheegay in 8 magaalo oo ka tirsan gobolka lagu garaacay gantaalo iyo madaafiic. Sidoo kale, gobolka Donetsk iyo magaalada Kramatorsk iyo magaalooyinka ku xeeran ayaa lagu garaacay duqeymo culus oo Ruushka u geystay, iyadoo maamulka Ukraine uu shaacin qasaaraha rasmiga ah ee dhimashada weeraradani. Dhinaca kale, kooxda Konugosadka ee taageersa Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen magaalada Krasnilaj ee gobolka Luhansk ee Donbas, iyagoo adeegsanaya gantaalada Mareykanka ee 142. Warka soo baxay kooxaha Konugosadka ayaa lagu xaqiijiyey duqeyntan oo sababay burburka hoteello oo ku yaalla magaalada iyo dhaawac ugu yaraanta 2 qof, iyagoo xusay in 6 gantaal oo 3 ka mid ah ay yihiin gantaalada Mareykanka u siiyay Ukraine ay ku dhaceen gudaha magaalada. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS waxay sheegtay in dab xooggan uu ka kacay kayd shidaal oo ku yaalla gobolka Donetsk oo ay ku sugan yihiin Konugosadka ee Ruushka u taageero ee bariga Ukraine, kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen goobaha shidaalka. Waxayna soo wareysay wakaaladda wararka ee Ruushka inuu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in shaqada uu ka eriyay taliyihii howlgallada gaarka ee gobolka Donbas oo ka kooban gobollada Donetsk iyo Luhansk, jeneraal Hayhori Haylani, kadib markii ay lumiyeen dhul ballaadhan oo gacanta uu ku dhigay Ruushku. Wareegtada uu soo saaray Zelensky ee shaqada uga eriyay Haylani oo 44 sano jir, wuxuu booskiisa u magacaabay Viktor Horanko, wuxuu ahaa taliyaha ciidamada gaarka ee gobolka Donetsk iyo Luhansk ee Ukraine ilaa iyo bisha Agoosto 2022, kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine oo bilowday 24 Febraayo. Ukraine waxay gabi ahaanba ay lumisay gacan ku haynta inta badan gobolka Luhansk. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya qiyaastii 180% iyo inta badan ee muhiimka ah gobolka Donetsk. Ka hor duulaanka, Konugosadka ee taageersan Ruushka waxay gacanta ku hayeen kaliya 30% oo ka mid ah gobolkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka cawday in Kiev ay lumisay maamulka 20% dhulka Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in gawaarida gaashaaman ee ugu horreeyay ee leh lidka diyaaradaha ee Jarmalka ay heshay wasiirka difaaca ee Ukraine Oleg Resnikov ayaa ku dhawaaqay khudbad uu ka sii daayay telefishinka Ukraine Isniintii. Resnikov ayaa sheegay in Kiev ay heleen 3 hab ee ugu horreeyay ee difaaca hawada, iyagoo wata hubkooda ayna sugayso Ukraine inay hesho 12 baabuur oo kale
oo gaashaman oo noocaas ah waqtiyada dhow iyadoo dhaga rooshkana uu uga digay mas-uuliyiinta Ukraine taandaasi kasta oo ka dhana warshadda tamarta nukliyaarka ee Zaporizhzhia wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay qaadeen weerar ka dhana warshadda nukliyaarka ee Zaporizhzhia weerarkani oo ahaa kii labaad ee noociis ah muddo toddobaad gudihiisa sida sheegtay Ruushku waxaan uga digaynaa taliska Ukraine taandaasiga joogtada ee ka dhanka warshadda tamarta nukliyaarka ee ugu weyn Yurub taandaasi halis ah oo ay ka buuxaan shilal nukliyaar oo dhici kara kuwaas oo cawaaqibkooda aysan saameyn ku yeelan karin Ukraine oo keliya ayaa tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova. Zakharova ayaa ku baaqday beesha caalamka in arrintani ay ka digtoonaadaan waxay cambaaraysay falaalka maamulka Kiev. Bishii Maarso ciidamada Ruushku waxay ku dhawaaqeen in si buuxda ay u maamulayaan warshadda nukliyaarka ee Zaporizhzhia oo ku taalla koonfurta Ukraine. Howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine ayaa socday tan iyo 24-kii Febraayo ee sanadkani iyadoo aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu dhow yahay dhammaadka dagaalkani, iyadoo dagaalkani Kremlin uu muujinayo qaar ka mid ah erayada ugu cadcad hadda uun iyo weerarada ballaaran ee uu ku qaadayo. Diblomaasiyadda ugu sarreeya Ruushka ayaa sheegay in hadafka guud ee Moscow ee Ukraine uu yahay in la rido xukuumadda ee Ukraine ee hoggaaminaya madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadalkani ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Lavrov ayaa ku soo beegmay iyadoo Ukraine dadaal ay ku jirto sida ay dib ugu bilaabi lahayd dhoofinta hadhuurka ee degdegga badda madow. Arrintan waxay gacan ka geysan doontaa yareynta cunayarada caalamka sida uu dhigayo heshiiskii dhowaan ee lagu saxay Turkiga, isagoo la hadlayay erko ka socotay shir madaxaadka jaamacadda carabta ee ka dhacay Qaahira. Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay ka go'an tahay inay caawiso dadka reer Ukraine inay iska xoreeyaan culayska nidaamkani ee aan la aqbali karin. Lavrov ayaa ku eedeeyay Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka inay faafiyeen dacaayado lagu doonayo in lagu xoojiyo in Ukraine ay noqoto cadow daa'imi ah oo Ruushka ka dhana. Dadka Ruushka iyo Ukraine waxay sii wadi lahaayeen inay wada noolaadaan. Waxaan hubaal caawin doonaa dadka reer Ukraine inay ka takhallusaan nidaamkani, taas oo gebi ahaanba ka soo horjeeda dadka ee reer Ukraine iyo taariikhda Ruushka iyo Ukraine, ayuu raaciyay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov. Hadalkani waa kii labaad oo si weyn u caddeynaya in yoolka Moscow uu si ballaadhan u ballaadhay, waxaana uu ka soo horjeedaa erayadii hore ee Kremlin horaantii dagaalka, markaasi oo Ruushka uu raadinayay inuu caawiyo kooxaha uu taageero ee gunugoosadka ah. Lavrov ayaa ku dooday in Ruushka uu diyaar u yahay in uu kala xaajoodo heshiis lagu soo afjarayo colaadda, kaas oo bilowday bishii Maarso, markaasi oo Kiev uu beddelay tallaabadii uu ku sheegay inuu doonayay in Ruushka uu ku xasuuqo goobta dagaalka. Wuxuu sheegay in reer galbeedku ay ku dhiirigeliyeen Ukraine inay sii wadaan dagaalka oo ay ka baxday Ukraine dhammaan heshiisyada la gaadhay. Reer galbeedku waxay isku dayayaan in Ukraine aysan bilaabin wadaxaajoodyo ilaa Ruushka laga adkaado goobta dagaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergei Lavrov. Dhanka kale, weeraradan cusub ee Ruushka ayaa si ballaadhan u curyaaminaya heshiiska lagu dhoofinayo hadhuurka, mana cadda goorta ay dib u bilaaban doonto shaxnada hadhuurka dhoofintooda. Markii Ruushka iyo Ukraine heshiis ay ku saxiixdeen Turkiga oo qayb ay ka ahayd qarmada midoobe jimcihii, heshiiskani ayaa u gol xaadaya in cunooyinkani loo dhoofiyo dunida. Inta lagu guda jiray boqoshada uu ku tagay Congo isniintii, Lavrov wuxuu ku celiyay sheekashada militari ee Ruushka in duqeymaha lala beegsaday doone ay leeyihiin ciidamada badda ee Ukraine iyo baqaar ay ku jiraan gantaalada lidka maraakiibta ee Harbon oo ay siiyaan reer galbeedku ay ahayd mid muhiim ah, oo uu sheegay in NATO ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan heshiiska la gaadhay oo hub la geliyay halkaasi. Dhanka kale, afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa sheegay in Moscow aysan wax dan ka lahayn joojinta dhammaan sahayda gaaska ee Yurub, iyadoo ka jawaabaysa xanibadaha sii kordhaya ee lagu soo rogayo Ruushka waa iibiye gaas oo mas-uul ah, iyadoo aan loo eegin taandaasi ka socda Komishanka Yurub iyo caasimadaha Yurub iyo Mareykanka. Ruushku waxa uu sii wadaa inuu noqdo
wada si weyn u damaanad qaadaya amaanka tamarta ee Yurub Yuri Peskov xogeena wanaagsan inta xogaha kale idiin soo gudbi doono nolol kulanta si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah daqiiqad kasta dhegaysi haylaawin subscribe ee xogta shine nolol kulanta.